guddiga qabanqaabada iyo midaynta mudulood iyo waxgaradka kale ee mudulood ayaa isugu yimiday oo raba inay ku qabtaan shir taageero ah oo lagu taageerayo murtiyeedkii warmurtiyeedkii kasoo baxay uu jeediyey Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Waxaa sharaf noo ah maanta inuu shirkeyna ama press release-keyna uu nagala soo qayb galay Senator Osman Maxamuud Dufle ayaa nagala soo qayb galay oo ah xubin ka tirsan guddiga dib u eegista dastuurka xubinka ah. Sidaas daraaddeed waxaanu halka inaanu kasoo jeedayna rabnaa mawduuca toddobada xubnood oo ay soo jeediyeen aqalka sare ayaan waxaanu rabnaa inaanu u sheegno inaanun aqbalayn oo aanan qaadanaynin bulshada gobolka Baraandhuur degana ee aayaha gobolku iyagoo madax bannaan ay ka tasha doonaan sida uu u yiri Ugaas Keyne, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Dabcan Ugaasku markuu hadlayay duubabka gobolka Baraandhuur magacooda ayuu ku hadlayay, runtiina warkiisu war muxuu ahaay wax ku ool ah oo qiimo badan la waayo. Dowladda aanu maanta dugsanayno waxay ku dhisan tahay 4.5, waxaana saldhig u ah duubabka Soomaaliyeed ayaa saldhig u ah. Sidaas daraaddeed mar haddii uu hadlay afhayeenkii duubabkii gobolka Baraandhuur uu hadlay war kama dambeeyo, arrintaas ayaanu taageersannahay. Waxaanu doonaynaa in gobolka Baraandhuur dadkiisa waxgaradka ah oo ay hoggaaminayaan duubabku, aqoonyahanadooda, siyaasiyiintooda, haweenkooda iyo qaybahooda bulshada inay duubka isugu xiraan, kana miro dhaliyaan, isla markaana ay maanka ku hayaan inay masiirka gobolkan ay iyagu go'aankeeda leeyihiin. Waxaan sidoo kale taageeraynaa beelihii Soomaaliyeed ee ka hadlay arrintaas ee taageeray warka Ugaaska. Beelaha kale ee Soomaaliyeedna waxaanu sugaynaa iyagana inay taageeraan. Sidaas awgeed maanta waxaanu cod dheer ku sheegaynaa oon dadka dibadda jooga iyo kuwa gudaha jooga ee u dhashay gobolka Baraandhuur u sheegaynaa walaalayaal inaanan aqbali doonin qaybta qalloocan. Waxaa la yiri hadduu isqabto wuxuu isku qabtaa qayb qalloocan iyo hadal qalloocan. Meesha waxaa taala qayb qalloocan, gobolka Baraandhuur bulshada ku nool way diideen qayb qalloocan. Waxay xaqa u leeyihiin inay dooranayaan oo dastuurku uu qorayo, waxayna la mid yihiin isteedyada kale oo iyagu rabitaankooda wax ku dhistay. Waad ogtihiin isteedyada Puntland ugu horreysay dadkooda waxgaradka ahaa isu tegey, rabitaankoodana wax ku dhisteen, dowladdii berigaas joogtana waa ka aqbashay. Sidaas daraaddeed gobolka Baraandhuur, Puntland iyo isteedyada kale kama dabeecad gedisana, weliba waxba u dheer yahayo waa hooyadii abuurtay, taageeraysay, la'aantood aysan la unkeen ama muxuu ahay aan la sameeyeen ii sheeg maxaan ku raadahe isteedyada samaysmay. Sidaas daraaddeed waxaanu kusoo gabagabaynaynaa warkeena Baraandhuur community-ga degan ama bulshada gobolka Baraandhuur u dhalatay waa kaceen, way soo jeedaan, xuquuqdoodana cidduud sii kartaahi ma jirto. Sidaas awgeed ayaanu ku taageeraynaa arrinta Ugaaska, naga ayaanu taageeraynaa.